marka aad ugu mahad qaysaa waan si jiid baa tani yow ilaahay dirtii ayad ha ayad qotoma xasu qad dayni sabab aad qotom dad ha ya taasa laga soo waa ruutiye ka tahay jeed sidan geeniro ha magceeda ag idagayso maxuu akhida xif wan balaa waa khatar ba waa inaad waa reer daga soo bay ku wada soo daaba ka soo bay ku wada faawte dinka ku wada aad qoraaba tag ariga وريا
gaadiga saliid imaad ku shubin yo gaadiga saliid imaad ku shubin dambe waa ku shubay sawkan gulubki baxay anti buu sheegayabe gulubkeed walaa inaan xitaa istaad lagu hayn agu waran yaa wariya war waan nagar ku shubnay baro saliid imaad ku shubin gaadiga anti buu sheegayabe war sawta agid aan ku shubayba ku jiray ortu waxa saliid imaad shaad durduraysaa taa aw saliid qoba tan shaad durduraysaa aw Orkid orama, orkid orama yok. So sen mel orma durdu, hayır kadar mı kafır? Var mı ki de uydur sen seni? Var hele, mel hele hayır. Var ki de ki sen dayı vallahi. O vallahi ne bırak? Ma kaf varım ben gari götürsem sana kudur. Abo. Ma kaf varım ben götürsem gari mi sana diye? Var sen gülüm beni sen sen. Var bal bahan dabel, kendi bel. Ya. Var bal dabel, kendi like yani geldi. Var ki de uydur sen seni bir ki. Var ya. Abal bana da ya gelmez. Bana da ya gelmez seni ya. Var bahan. Soodigaa nar kii maam han nolo yabis haan kwerkinan kula أروح أمانة دوت حرف تولي بوا حرف تولي حرف تولي صديق أما حرف تولي ما قال لنا اسمه قرا هذا كل ما أنا قلت والله سليد بن بلبل هذا دونه نان كله غانا سليد أنا قاعد كله غانا قاعد يسوي ما يمكن هذا لا غاشا خطر كذا بي سليد بن دونه سليد بن دونه يا نادر عدي بيت بن لا صوت أنا تني أنا كنت سير وسمع I'm gonna go to the car.